magaalada garbahaare ee xarunta gobolka gedo waxaa maanta si rasmi ah looga daafuray isbitaalka jaalasiyad ee degmada garbahaare talaalka xanuunka covid 19 oo dhawaan dawladda Soomaaliya ay soo gaarsiisay degmada talaalka waxaa daafuray gudoomiyaha degmada garbahaare waxaana sidoo kale goob joog ah goobtii lagu daafuray talaalka qaar kamid mas'uuliyiinta ugu sarreysa golaha raadinta Jubaland loo dhaniyay oo uu kamid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta dawlad goboleedka Jubaland Aadan Ibrahim oo xirsi agaasimaha isbitaalka jaalasiyad fayeenka golaha raadinta Jubaland loo dhaniyay iyo gudoomiyaha ururka haweenka daafurka kadib warbaahinta la hadlay ayaa soo dhaweeyay talaalka waxaana ay ugu baaqeen shacabka degmada garbahaare in ay qaataan talaalka xanuunka covid 19 ay bismillaahir rahmaanir rahiim maanta ay taariikhdu 17 bisha 4 2022 waxaa isbitaalka degmada garbahaare ka bilowday talaalka looga hortagay xanuunka halista ah ee adduunka saameeyay ee covid 19 talaalkaas ayaa si sax ah uga bilowday degmada garbahaare isbitaalkeeda gudaha runtii talaalkaas oo faa'iidooyin fara badan u leh bulshada qaybaha kala duwan anoo ka faa'iideysanay fursadan qaaliga ah dadka ku dhaqan guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan gobolka gedo khaasatan degmadan garbahaare hadda aan ku sugannay saakan ka bilownay talaalka waxaan kaga faa'iideysanayaan u sheegaynaa dadku inay yimaadaan talaalka talaalka ay qaataan sida loogu talagalay u qaataan dadka shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka degmada garbahaare ee talaalka shaqan waxay ku jiraan heegan waxay diyaar u yihiin saacad walba oo loo baahdo haddii aan la idmin la helo talaalka waxaan halka ka daafurnay talaalkii coronavirus ee degmada garbahaare saad waa arkayseen halkan waxaa lagu talaalay dadkii mas-uuliyiinta degmada ahaa baa talaalka bilaabay si maxay ahayd bulshada inteeda kale ay ugu dhiirigeliyaan inay talaalka qaataan talaalkan waxaad ogtihiin meel fog baa laga keenay waxaa laga yaabaa qaar dadkiisood inuu soo maray oo ilaahay nasiib noo siiyey inuu na soo gaara kuwa badan oo nasiib aan u yeelanin baa si fudud yaa meel walba ugu xanuunsan coronavirus nasiibna umaysan yeelanin inay talaal helaan waxaan isleeyahay ciddii maanta ilaahay nasiib uga dhigay inay talaalka uu soo gaara waxaa haboon inay istalaalaan cudurkan waa cudur dilaa waa ogtihiin intuu dunida ku dilay waa cudur halis ah haddiiba la heli karo ilaahay nasiib uu kuugu yeelay in talaalkii uu ku soo gaara waxaa muhiim ah qaybaha bulshada dhammaantood inay istalaalaan waxaan maanta isugu nimid oon meeshaan u fadhinaa talaalkii covid-19-ka intaan oo qof ah wax yar ma ogey way qaateen inta kalena way u fadhiyaan waxaan u sheegaynaa dadka inay qaataan talaalkan ilaahay uu u keenay haddii ay walwal lahayeen oo dhihi lahayeen talaal haddaad heli lahaydeen cudurkaas waad ka biskoon lahaydeen hadduu yaallaa talaalkii waa yimid ilaahay baa mahaddaas iskale oo noo keenay iyo intii noo keentayna waan u mahadcelinayaa annagu waan qaadannay dadka kalena waxaan ku boorinaynaa inay qaataan xasan sheekh cilmi gudoomiyaha degmada garbahaare oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay shacabka degmada inay iska talaalaan xanuunka sidoo kale waxa uu u mahadceliyey dowladda federaalka soomaaliya oo talaalkan soo gaarsiisay degmada degmada garbahaare ayaa waxaa laga furay talaalkii guud ee ahaa kii coronaviruska ka hortagiisa saaka marka waa maalin ugu weyn markaan fiirinay ka gobol ahaan ama reer Jubaland magaalada madaxda degmada garbahaare maanta waxaan halkan ka wacyigelinayaa bulshada ku dhaqan hareeraha degmada garbahaare dhammaan ay hoos imaado chaaniska haystaan inay ka faa'iideystaan dhammaan weliba dadka age-ka ah waxaa loo baahan yahay in talaalka sida uu maaragtay ugu dhaqsaha badan inay ay u soo xaadiraan saasoo awgeed ayagoo macnaha uu u yahay qaybaha ugu muhiimsan ee bulshada dadka waaweyn in ayagoo ay ka faa'iideysan jaaniskan ilaahayna ugu keenay nawaaxiga iyo deegaanka ay ku nool yihiin degmada garbahaare arrintaas oo ah arrin aad iyo aad u wanaagsan waxaana wacyigelinaynaa dhammaan degmada iyo hareeraheedaba dadka ku nool inay maaragtay ay ka qayb qaataan talaalka intaas kadib waxaan kaloo wacyigelinayaa taxadarka in laga taxadaro qofka inuu u qaato nidaamka ay soo joodiyaan dhakhaatiirta degmada sida ay maaragtay ay hawsha iyo hanaanka ay wadaan maanta marka maalin weyn weeye magaalada garbahaare ee xarunta gobolka gedo waxay ka mid ahayd magaalooyinka sida ba'an u saameeyay xanuunka covid-19 iyadoona dadka badan tobaneeyay u geeriyoodeen xanuunka covid-19 Cabdirisaaq Al-Cadaala Somti RTV magaalada garbahaare ee xarunta gobolka gedo